Saladin Uqaaliye waxa garad ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxayna sheegeen inay la shaqeyn doonaan madaxweynaha la doortay Saladinta Uqaashi waxa garadku waxay sidoo kale hambalyeeyeen shacabyada Soomaaliland ee u soo dhabaradeeyay muddadii ololuhu socday iyo sida wanaagsan ee ay u codeeyeen isla markaana nabadgelyada u adkeeyeen doorashadii saddexaad ee Cabdi Muqraadiyana loogu doorto madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland Saladinta waxa waxaa hadaladoodii kamid ahaa shir jaraadkan aan ku qabanayna waxa weeye hambalye aanu hambalyeeyno dawladdii shalay dhalatay aad iyo aad baan ku hambalyeeyayna waa ku duceynaynaa in Ilaahay ku saxiro hawsha weyneed gashay ee qaaday xilkaan Ilaahay ku fududeeyo waanu ku barbar taaganaa nagu heel iyo hoo iyo maanta mid arin iyo adduunba ku barbar taagan Ilaahay baynu u shukriinaynaa ilaah nabad inoogu riday doorashadii ina dhaaftay iyadoo dalka Soomaaliland oo dhan ka dhacday markii ugu horeysay lixda gobol oo ay ku amaanan tahay xukuumadda maanta jirta dadaalka ay sameysay ee dalka oo dhan ay ka dhacday doorashadii waana hambalyeynaynaa oo isugu keenaynaa halkan oo intaro oday iyo madax iyo dhaqankii u fadhiyaan saddexdii tartame ee xisaabta qaranka midun baa heli lahaa waxaa ku guuleystay kulmihii oo hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyeeyay labadii kalena inay si wanaagsan u hambalyeeyeen xisbiga soo baxay ee kulmiye labada nin ee ka soo baxay ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Seylici labadaba waa ku hambalyeeyayna waana ugu ducaynayna waana garab taaganay hambalyeeyana waxaan u dirayaa madaxweynaha dalka u dhashay Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici waxa aanu shirkeega jiraayad u qabanay in aanu hambalyeeyno madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka cusub ee waxaanu hambalyeeyayna madaxweynaha cusub ee ku soo baxay doorashadii la doortay waxaanu leenahay hambalyo idinka waxaan idin ku dardaarayaa cadaalad baan idin ku dardaaraya dadweynaha Soomaaliland waxaan ku dardaaraya inay la shaqeeyaan kulba dawladda u dhalata oo ay gacmaha is qabsadaan